todobada tuule kala kirin go'da yar gugux galooli xima cagaar iyo dodoma deegaanadaas waxa si habsami loo socda murshuuca biyo xireenka iyo dayactirka balliyada lagu sameeyo deegaanadaasi waxana maalgelisay hay'adda FAW sidoo kale waxa murshuucan fulinaysa hay'adda wadaniga ee South Africa dadka deegaanadaas ayaa murshuucan u socodona muddo 6 bilood ah hadda waxa degmada Sheikh oo deegaanadaasi murshuucan ka socdo hoostagan lagu bixinayaa lacag taas oo kor lagu qaaday dadka deegaanada si ay abaaruhu sameeyeen kuwaas oo ka faa'iideystay murshuucan Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke waa sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda South Africa waxaanu sharaxayaa ujeedka murshuucan maanta waxaan xaqan ka bilaabaynaa lacag qaybin bishii saddexaad ah mashruuci dadka aynu ku siinaynaa lacagaha deegaankana aynu ugu qabannay dhismayaasha maanta xaqan waxaan ku qaybinaynaa gudoomiye $150,000 oo aynu u qaybinno 700 qof oo ka faa'iideysanaya mashruucan 700 qof waxay ku nool yihiin 7 tuulo oo hoos imaada degmada Sheekh muddo 6 bilood ah ayaa uu soconaya insha Allah lacag qaybintan iminka bisha saddexaad bay xaqan ku qaadanayaan marka laga yimaado lacagaha ay qaadanayaan ujeedka guud ee mashruucan waa in abaartan jirta dadku ay ka soo koobaan lacagtan ay u noqoto waxyaalo ay noloshooda haday biyo noqoto iyo haday raashin noqotoba ay kaga soo koobaan abaarta sidaas la mid ah waxaanu qabanaa ama ay dadkan ay dhistaan balliyada iyo biyo xireenada balliyada iyo biyo xireenadaas waxa ay keenayaan inay sameystaan abaaraha soo noqnoqonaya inay ka hortag ay u noqoto oo biyo badan oo iska socon lahaa ay biyo xireenadaas ay qabtaan guud ahaan dadkii ka faa'iideysanayay mashruucan si wacan bay ilaa hadda ay hawshoodaas u socotaa maya mayor ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Carte Xaja Bakar iyo guddoomiyaha tuulada Gugux oo ku hadlaya afka tuulooyinka murshuucan ka socdo ayaa bogadiyay murshuucan sidoo kale hay'adda wadaniga ee South Africa uga mahad celiyay waxqabadka deegaanadaasi ay ka wado waxaan marka hore mahadnaqayaa hay'adda South Africa oo mashruucan implementation ka lahayd ama fulintiisa ba lahayd iyo qolada deeq-bixiyeyaasha FAW iyo USAID iyaguna lacagta bixiyay waa runtii barnaamijka aad u qiimo badan weeye oo haddii noqoto dadka noloshooda aad u saameysay muddo dadkan iyo abaara ayay ku jireen oo xoolii ka baxeen idinku mahadnaqaynaa kaalinta weyna ka qaadateen cash for work-ka dadka maaragtay balliyada iyo inay qotaan iyo ceelasha ay hagaajistaan oo biyihii ay noloshii tahay 7 tuulo isagoo mashruuc ka shaqeynayay oo 700 qofna ay maaragtay mashruuc ay ka faa'iideysanayeen runtii waxtar aad u weyn ayuu mashruucaasi loo taray anagu degmahan aad baan idinku mahadnaqaynaa aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda South Africa FAW iyo USAID oo iska kaashaday mashruucan ballaaran ee ka socda degmada Sheekh ay sida mutadawacnimada la ay u wadaan maadaan ka warramo aniga ku hadlaya afka hay'adka ee todobada tuulo ee degmada Sheekh ka ka kooban ee hawlahan ka socdaan waxaan leeyahay intii ay hawshan socotay ee ay hay'adaas waday wadankii waxa ku dhacday nabadgelyo wanaagsan dhirtii la leenayay ee la galaafanayay qof waliba wuxuu ku mashquulay hawl aan deegaanka u wanaagsan oo wax u taraysa waxaana satay dhirtii aad iyo aad baan u taa ugu faraxsanahay halka waxaan ka wadnay balli ay maal gelinaysa FAW soo dhaafna hawsha ay fulinayso muddo 6 bilood ayaanu shaqada wadnay oo hawshaanu ku jirnay marka waxaanu aad iyo aad u hambalyeynay hay'adda FAW oo hawsha maal gelinaysa aanu ka shaqeynayna soo dhaafna ay fulinaysay talabaad waxaan doonaynaa hadii ay beedka leeyahay dadkan waxa weeye dad beeraleya oo tacabkooda xulo soo baxa hay'adda wadaniga ee South Africa ayaa ka mid ah hay'adaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha waxbarashada horumarinta deegaanka iyo arrimaha bulshada ee kale waa Cabdirsa Koronto telefishinka caalamiga ee Saab magaalada Burco